أحمد نور فاهية وزير الدولي هوري وزارة دوليستة هودا ومانتا قار كميدا ورباهين تاكلها اللي يقودا مقالة عير قابو أي واحا وكاد لا يسكوريمات سبباي داوع يردمشو كاسيو ديغان كعير فوين في دنمادي شلي كودح مراي قار كميدا عيدا مدا يسيدو كالداد شعيبا إن شلي واحا كرد عايش شغاقوين با كرد عايلة بميلوت وبلا واحا وقو سهلا بالي بلا ده الرئيسة dadway ku dhinteen ee magaalada Ceelofeyn ee waxa ee halkana shaqada ka dhacday ee soo ee muxuu ahaa Ceergaabo runtii waa wax aad looga warwaro waxaan ee muxuu ahaa dhimanaya waa dadkaygi waxa weeye waa ehelkay waa awowgay waa abtigay waxa weeye waa dadka ehelkaygi Soomaaliland ama dadka reer Sanaag meel kasta ay joogan dal iyo dibad gudo miyi iyo magaalo waxaan ka codsanaya war arrinka dadkeena ku dhimanaya bila macnaha ee aan ku dhimanayn wax sifo sharci ah ee ku dhimanaya halka ee muxuu ku dhimanay wax isku dilayaan aan la garayn diin isku ma haystaan deegaan isku ma haystaan ee muxuu aha xool isku ma leh waxa laale wax isku leeyihiin ma jirto dadka ku mashquulsan dadkan walaal ah ee ehelka ah dhibaateysan inay ama wax warab kala geliyaan ama dhibaato muxuu aha ka dhex shaqeeyaan ilaahay waxaan ka barayaa inuu ilaahay kuwaana uu aqalka u soo celiyo ay gartaan war waa isku mid qofka haduu wax dilo iyo haduu maskax oo niyadda ka jiclaado in wax la dilo Ahmed Nur Fahiye oo hadalkiisa si wataa ayaa geesta kale fariin u diray Cornel Arre waxana uu sheegay inuu qaato nabadda ay wadaan odayaashu isagoo ka hadlayna waxa uu yiri Cornel Arre aniga waa awowgay awowgay anigu waxaan jecelahay arrinka nabad inuu nabadgelyada halkan waa dhulkiisi waa dadkiisi waa dadku badnaa wogo ahaa badnaa abtiga ahaa badnaa adeerka waha waxa weeye wax kasta way dhacaan dadka waa la iska horkeena waa loo kala sheekeya waa la isku diraa waxaan leeyahay go'aanka in muxuu ahaa ummadu wada wadato ee salaadiintu wadaan ee dadka deegaanka iyo dadkaaga iyo ehelkaaga uu wado waxaan leeyahay qaado arrinka nabada qaado nabada hal qaato runta waxaan danta iyo wanaaga iyo islaamnimada iyo tolnimada iyo mid waliba taasi ku jirta nin waliba deegaankiisiba horumari deegaankeenii maanta waa nasiib darro marka awow arrinka dhulka dhig dani kuma jirto qaranka uguma jirto dadkeena uguma jirto gobolka uguma jirto meel uguma jirto Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV Ceergaabo.